dadweynaha tiro badan oo ku gaashaamay gaadiidka noocyadiisa kala duwan isla markaasina sito booradu ku xadhan yahay magaca iyo sawirka Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo kamid ah saraakiishii waaweynaa ee ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee sanad ay dadweynahaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyeen mujaahidka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dadweynahan oo isugu jira mas'uuliyiin waxgarad dhalinyaro aqoon-yahan iyo haween ayaa waxay mujaahidka kaga hortageen degmada Qoyta ee gobolka Togdheer waxaana halkaas uu mujaahidku mid u gacan qaaday dadweynaha kala duwan ee halkaas soo dhaweynta wala diyaarka ahaa ugu horeyntiba munaasabadani ballaaran lagu soo dhaweynayo Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa waxaa la kala duwan ka soo jeeday maarka xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale siyaasi Salebaan Ibrahim waxaanay gacmo furan iyo laafay ay ku soo dhaweeyeen Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ku dhawaad muddo 22 sano ka maqnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waanu joogno degmada Qoyta waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa mujaahidkii weynaa ee Axmed Mire oo Soomaaliland oo dhami wada garanayso oo ahaa nin waliba maalin buu lahaa ninkii lahaa 8 May hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhaweynayaa ku soo dhawo mujaahid maanta farxad weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u tahay farxad bay u tahay gobolkii Togdheer iyo shacabweynaheedii maanta waanu halkan ku soo dhaweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kula calaamad gaar ah aad bay farxad noogu tahay Mujaahid Axmed Mire ku soo dhawo gobolkaagii aad halka galay u bareeday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awoodiisa looga mudane Mujaahid ku soo dhawo ragana waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii koob intaasoo nin oo halka taagan waa min 20 jir ama waa min 30 jir may jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heriyada gumaysiga ka dulqaado ilaahay baan ugu mahad celinaa inaad maanta nagu soo noqotay adigoo caafimaad qaba waxaanu kugu bishaaraynaynaa ujeedadii iyo qarannimadii iyo horumarkii aad lahayd maanta reer Soomaaliland inay halkii aad ku hamiyeysay marayso waxaanu u baahanahay fikirkaaga waxaanu u baahanahay taladaada waxaanu u baahanahay aqligaaga iyo manfacaaga wixii maanta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu kugu simay geesta kale waxaa halkaas ka hadlay Mujaahid Axmed Mire Maxamed waxaana uu mahadnaqay shacabka kala duwan ee gobolka Togdheer isagoo sheegay mujaahidku in talo iyo tusaalaba lagu wajihi doono horumarka dalka midnimo iyo sidoo kale wada tashi waxaana uu yiri farxad weyn bay tahay in maanta halkan lagu soo dhaweeyo oo ah gobolkii Togdheer waa xuduntii dalka waxa weeyaan halkan waa halkii la tilmaamayo ka dhacay waxa weeyaan dadkayga baan u imid dalkayga baan imid waan idin joogay haddii la idmo waxa liya wixii tamaraya waxaynu isku beeri karana waa ka wada tashan doonaa waxaan tala ahayn oo aqli ahayn ku socon mayno haddii la idmo wax walba laga tashadaa waan aqliga la isku beeriyaa وإن الاستوسيا وإن الاستبنتابيا من ما نحن نقول intaasi kadib waxa Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ay galbinayaan boqolaal gaadiida oo ay wataan dadweynaha kala duwan ee reer Burco ay soo galbiyeen gudaha magaalada Burco waxaana Mujaahid Axmed Mire Maxamed lagu soo wareejiyay jidadka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco isku soo wada xooriyo Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa waxa si weyn loogu xasuustaa taariikhdiisa dib u xoreynta dalka 1987 May markii guutadii uu hogaaminayay mujaahidku ay xoreeyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer وخالد بكيري عدنان اسماعيل دعالة فغانا رقا حورتا ستار تيفي برعو